war degdeg ah. Ilaahay uu naxariistay waxaa daqiiqado ka hor magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ku geeriyooday ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeey oo maalmahanba magaalada Jigjiga ku sugnaa. Cali Khaliif ayaa xanuunkiisa wuxuu ahaa mid lagu soo booday, daqiiqado ka horna waxaa xaqiijiyay geerida ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya dad la joogay markii tii Rabbi ay u imaanaysay. Ilaahay ha u naxariisto Cali Khaliif Galeey.